خلصن تي في وعد كشعب كا فديكي هاي ساكا ياشان مدن ياشا يقل خقولها قورتا سومال لان اسلام رحانتا سنة وشير قدومين ايي قدومي قحيك واد يقولها قورتا سومال لان سعيد شامع علي ايوه حلبانا دا قولها قورتا سومال لان اي سوچه ديان لعاوة دادكا يا بارو اسلام ايان اسلام رحانتا سنة اي مدن ياشا قولها قورتا سومال لان اي عدق عن تاقا اسلام ايان in la caawiyo dadka sayabaaru saameeyeen waxaan xidhibanada dowladdu ka mid ahaa sidatan anigu waxa soo jeedin laha kulli dadka sida sahal yiri oo kale abaartu meelay ku sii culus tahay dad anigu aan ka mid ahay waxa weeyaan waxa waxay wax ayagu ba galaan barka hore abaaraha laakiin waxaan leeyahay qaadaan kana waynu galeynaa waynu wadeynaa waxaan leeyahay gudida inu ka deyno $100 aynu u jarro inta ka hadhay abaarta aynu $100 iska jarno dabadeedna aynu hawsha hal sidaa u galo ee dhibaatadaas u jirto wixii aad kala garto in la gooyo oo dadka abaaru hayaan lagu kaalmeeyo aad iyo aad ayaan soo dhaweynayaa inta abaaru jirana waan leeyahay shaydii hore ee xaaladda abaarana waa ku jirtay maantana waxaan ku noqonayaa inta abaartu jirto soo jeedintaada waa qaadanay waxaanan ku taageerayaa maxamed cabdiraxmaan guddi ha loo saaro waxaa loo goyniyo asalaamu calaykum ma rabaan inay yooyo tanasooyaasha gudoomiye kuxuenka waa dee golaha guurta soomaaliland ayaa ku dhawaaqay ansixinta ay xildhibaanadeen ansixiyeen in la caawiyo dadka abaaruhu saameeyeen waxaana hadalladii gudoomiyuhu ka mid ahaa sidatan laba xildhibaana waa diideen gudoomiyuhuna ma codayn 24-kaasaa fadhiyey sidaas ayay ku ansaxday in xildhibaanadu ay gurmadka kaga qayb qaataan labada bilood ee soo socda bishiiba $100 oo lagu salaynaayo dhiimihii uu madaxweynuhu u gooyey doolarka sarifka doolarka عبد الله محمد فارح عبد الله ريراش تلفزيونك عالمي كالسن اقل كقولها قورتدا اما قالها هرقيسه